markaas arag maqan wanaagsan daawadayaal aan ku horeyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha maamulka Puntland sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Igraan Shire. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo madax kale ee wasaaradda ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyay xarunta wasaaradda. wasiirka wasaaradda Xasan Shire Cabdi ayaa uga warbixiyay madaxweynaha qaabka u shaqeyso wasaaradda iyo shaqada ay bulshada u hayso, iyada oo madaxweynaha kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta bankiga maamulka iyo dhismaha xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda gobolka Nugaal.